waxa la ii sheegay gurmadkii inaan sidaysan ahayd aan lagu gurman, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmo. Oo waxaa la ii sheegay taagta meesha maraysa inay tahay wasaaradda deegaanka oo aan dee awood badan lahayn. Waxaa meesha ka maqan waxa weeyaan waa awooddii heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba. Waxa weeyaan dabku waa musiibo. Waxaa tusaale inoogu filan maanta shalay waxay ahayd suuqeynii ganacsiga ugu weynaa ee waaheen gubashadiisi bayn ogeyn. Maantana madasha gubanaysa ama waxa goobta gubanaysa waa goobtii dalxiiseed ee Soomaaliyan ugu weyneyd. Bulshada reer Sanaag dhammaantood waxaan leeyahay qofkii majarafad qaadan kara, qofkii booyad geyn kara, qofkii shidaal geyn kara, daal waxay u baahan tahay wax dambiya in gurmad qaran loo dirona muhiimadda aad bay mudan tahay. Madaxweyne, sawirkan baagaroonka ku ah ee aad maalin walba madaxda caalamka kusoo dhaweysay ee quruxda leh waa halkii laga soo qaaday. Sawirkaasi waxaan aaminsanahay maalin dambe inaan laga soo qaadayn halkaa haddii maanta dabkaasi uu intaasi dhaafo. Waxaanu saakalka usoo istaagnay oona damqay oona soo kiciyey anagoo joogna magaalada Hargeysa. Waa xaalada emergency-ga kasoo korodhay buuraleydii Tabca ilaa deegaanka Gaacid ilaa Xirmooli ilaa Madarmuge intaas ku hareeraysan ee ka hooseeya Laaga Daalood. Dabkii bilaabmay maalintii Axadda ee ka bilaabmay deegaanka beeraleyda ee Gaacid oo shalay ilaa soo gaaray gelinkii dambe seexintiisii dimintiisii. Markii intaa lagu guuleystay dabkaasi uu koobnaa ayaa waxaa dhacday in Laaga hoostiisa iyo inta loo yaqaano dada Tabca ee ku hareeraysan Xirmooli oo weli waa meel jara oo Laaga oo aan cidigeli karayn oo xoolo daaqayn ahayd oo keynna ah ayaa waxaa ka qarxay dab aan ilaa iyo hadda la garanayn siduu ku dhashay iyo siduu ku bilaabmay. Midnaba sida siduwaha aanu dhegaysanaa uuna sheegaynay ahayd kii hore dab kooban oo ilaa 200 oo tallaabo ah, laakiin kani ka ballaaran yahay kii hore. Dabayshuna iyo xagaag awgiisna uu dabkaas sii fidayo. Waxa dheer, dad kooban iyo awood iyo inta taalla meeshahay wax ka qaban karaan aysan ahayn. Dabkaasi maato salaasaa iyo shalay siniin ahayd weli waa socdaa. Waxaa hadda laga soo sheegayay in dadkii ka yimi guban ilaa xeeb ka yimi casha u soo guuray oo xagaaga dee ka soo baxay kulka iyo ma garanaysaa xeebta ka soo guuray oo usoo hayaamay halkan sare oogada inay dadkaasi ay dhibaatada ugu badan ay ku dhacday. Oo hadda dadkii gaaro dhalinyaro badan iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iskaashanaya oo tabartooduna dee aada u yartahay sababtoo ah dee waxaan masiibadan meesha ay ka dhacday ka ballaaran tahay. Waxaa la ii sheegay in dadkii wixii lasoo daabuli karay dee Laaga laga soo saari karay laga soo saaray, xoolihiina dee aan ilaa iyo hadda cid ka war haysay dee ma garanaysaa dabka markuu kacay nin walba dee tiisa unay noqotay inuu la ordo oo la baxsado nafihii inay noqotay in la badbaadiyo aan xoolihii laga war hayn. Waxaa la ii sheegay gurmadkii inaan sidaysan ahayd aan lagu gurman, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmo. Oo waxaa la ii sheegay taagta meesha maraysa inay tahay wasaaradda deegaanka oo aan dee awood badan lahayn oo dee waxay gaadiidkeedoo yaroo kooban iyo awood gobol oo dee ay oo taageero aysan haysan. Waxaa weeyaan marka waxaanu fariintan halka ka dirayna waxa weeyaan waxaa meesha ka maqan waxa weeyaan waa awooddii heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba. Waxa weeyaan dabku waa musiibo, ilaahun baa ayaan u gargaar karay dadka. Waynu ognahay itaalkeenu meeshu gaarsiisan yahay oo suuqu ahayn bayn ka warhaynay. Dab meel buur ah oo Laaga oo kaymo ah oo aan la geli karayn kab ka dhacayna waad garan karaynaa. Ilaahun baanu gargaar u weydiinaynaa, madar khayr qabin ilaahay ku damiyaan u weydiinaynaa. Kolley runtii waxaana soo kiciyey waxa weeyaan masiibada ka dhacday buurihii quruxda badnaa ee waxa weeye Soomaaliland marka la yiraaho waa deegaanka qura ama waxa weeye ilaha waxa weeye dalxiis goobaha ugu waaweyn ee Daalo iyo Gaacid. Kolley runtii dabku waa masiibo, waa masiibo qaran. Waxa tusaale inoogu filan maanta shalay waxay ahayd suuqeynii ganacsiga ugu weynaa ee waaheen gubashadiisi bayn ogeyn. Maantana madasha gubanaysa ama waxa goobta gubanaysa waa goobtii dalxiiseed ee Soomaaliland ugu weyneyd. Kolley runtii xagrasho badan dabku baaxaddu leeyahay iyo waxay masiibadu intay leeg tahay
يصير وحوي لبعض عشوا يقبلنيسو صار لوجا قيب قاتي أما قرمة لوجو في دي اسم لها كل رنتي هكرش بضم ما كان موقتها وحاي عند الرأى قبتي دل حيسد يدل كين نجوينيد ولا بعض شو قبلنيسا وأن دولة دي ده وزارة دي أي خصيصي أنا إلا هذا بقى صدرين قرمة دانة أدرين رنتي وحاي هيد إن قرمة دين تنكب دانة يشدالو وحوسو قبي قبيني bulshada reer sanaag dhamaantii waxaan leeyahay qofkii majarafad qaadan kara qofkii booyad geyn kara qofkii shidaal geyn kara daal waxa uu baahantay wax damiya in gurmad qaran loo dirona miimada aad bay mudan tahay assalaamu calaykum raxmatullahi wa barakatuh siday walaalahay iga horeeyay sheegeen maxamed naasir iyo sakariye boqor waxa fadhiga naga soo kiciyay oo inaannu shaqooyinkayga iyo guriyahayga ku jirno noo diiday xaaladda emergency ee ka soo cusboonaatay ee gobolka sanaag gaar ahaan kaymihii Amazon tii Soomaali lahayd anigu saana misanahay daalo iyo gaacid iyo deegaankaas waa Amazon ta Soomaali leedahay daliil badan baanu anagu tabanayna ka deegaan ahaan iyo ka gobol ahaanba daliishan tabanayna waxa weeye markii hore dabkaasi ka kacay deegaanka gaacid la yiraahdona heer gobol dawladdu iyo heer degmo sidii looga baahnaa iyo heer qarantoona looga ma filayn haddii maalinta looga filan lahaa sidii looga baahnaana maanta halkanay gaadhay xaaladu aanay waxba ka qaban karayn waxaanu aaminsanahay inaanay gaadhin fariintaanu imika direyna waxa weeye waliba aanu u direyna heer gobol waanu aragnay heer degmana waanu aragnay tugtugtooda wasaaradda deegaanka oo iyaduna tabar badan aan gobolkii ku lahayn laakiin dadaalaysa waanu aragnay laakiin waxaanu fariin aad iyo aad weyn u direyna heer qaran waxaan u dirayaa siiba anigu si gaar ahaaneed madaxweynaha Soomaaliland Sabiix Cabdi madaxweyne adiga oo wasaaradda deegaanka si fiican uga shaqeeyay deegaanka si fiican uga shaqeeyay haddana maanta halkaas waxa u baahantay gurmadinta hore ka badan madaxweyne sawirkan background-ka ku ah aad maalin walba madaxda caalamka soo dhaweeyay ee quruxda leh waa halkii laga soo qaaday sawirkaasi waxaan aaminsanahay maalin dambe inaan laga soo qaadayn halka hadii maanta dabkaas uu intaas ii dhaafo mudana madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa annagoo dhalinyaradii reer reer gaabo ah inaad gurmadkaasi gaara adigu aad halka uga hawlgasho waxyaaba badan bay keenaysaa dabkaasi climate change waa dunidii ka jira abaaraha ka jira meeshaas waa meeshii lagu baxsanayay bil ka hor aan ka imaan anigu waxaan ku soo arkay deegaanka waan maray waxaan ku soo arkay dadkii deganaa asha iyo dhulka xeebaha oo deegaanka markuu dhulkaas ku kulaado dabeyl xagaag waana ay dhacdo deegaankan u soo leeds taga una daaqooduna daaq badan ka hela iyadoo abaari dalkii ka jirto dhulkii mucda ahaa xooluhu hadda ay ku baxsan jiray oo kalena dabka ka kacay waa masiibo qaran waxaan u soo jeedin lahaa baaq shacabweynaha reer Soomaaliland dowladda in gurmad qaran loo fidiyo hawsha ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 gees ama shilinka xidig 225 afar gees ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telesom tayawa Telesom